xaajiga xaajio habartay ma rabi meel ma aaday masaruuf ma rabo waa madadaaliye munaasabad kasto oo miisaan la lagu casuumo si uu u shido xafladaha midibaynta ee uu tago yaa jaasha wariyaa xaajio ana ku soo kori ku soo kabi kaasay gurbaan leedelay hees leedelay Ibrahim Adeer Mire ee koox ka kooban 6 qof oo isugu hoggaamiyo ayaa shaqadan ku shaqeysta maalin walba waxaana daawadayaal ahaan u yimaada bulsho badan oo naqaarkood la socon muhiimada munaasabada hase yeeshee isagu un soo jiita jilitaankiisa aad adigu bala dhaceyso marka aad daawato walaal muddo badan adiga ilaa sanooyin badan roobkii 4 biloodka ilaa hadeer muddo laga joogo 17 sano uu shaqadan ku jiro waxa uu xaajiyo ka sheekeynaya dhibaatooyinka uu soo maray inuu heerkan soo gaaro adiga macnaa hibi ilaahay dhaliisi inay tahay ana dareem kar waayo qof aan u tagiyo wax ibar aan dhahay ma jirinbo waa dadkaasi dhadheelay waa iska raacay kadib anaaba wax dhanba isku naqday wax dhanba anaaba isku naqday siin rabo leen yeelo galab maana qof hebala wax isoo bare qof aan dhahay male laakiin waa dabcan waa yeeli inaan qof wax baro oo idho abaabo oo idho saas ani waa soo yeelay maasha Allah adiga markaan aniga ka xamar ku imaaday dabcan dad badan aan macnaa aan la kulmi oo ciyaarta ciyaarayo anoo wax meel ka bilaawla ala ultima adiga dadkii aan iska cariirsidi anoo li aqoonun waa dhaxgalay horeerkan yaa waa sidii waa ay intaas ka imaaday maalin maalin kamid ah ayaan koox oo madina ka soo baxday aan la ciyaaray marka ciyaartii aan la qabtay marka adiga la kala baxay camal nambar ay sii qorteen ma sahlana in qoray dab leh oo hol aya afka la geliyo jirkana lagu marmaro Ibrahim Xaajiyo ayaa waxa uu ii sheegay inuu san dareemin kulaylka dabka xamaasada haysa awgeed ha abowe Xaajiyo Xaajiga Xaajiyo awrtay marabi meel ma aaday masaruuf marabo ciyaartan ama xirfadan ayaa u ah mid kaliya oo nolol maalmeedka qoyska Soomaalinta ka soo saaro ciyaartan ayuu ku guda jiraa muddo 17 sano ku dhawaad waxaana loo yaqaanaa ciyaartan kaababay ayadoona hoos timaada ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed inkastoo Xaajiyo mustaqbalka rajadiisa uusan ahayn inuu hooshan sii wado haddana waxa uu ka sheekeynayaa sidoo qoyskiisa oo ka kooban 10 ruux ugu maareeyo noloshooda waa dabcan macnaha dabu macnaha si hore kuma ihi maasha Allah waxaan jeclahay inaan gabageed isku soo gabagabeeyo maasha Allah iska dhaafoon macnaha si kale Ilaahay u arsaaqo waxaan ku cunaan jeclahay maasha Allah waa iska dhaqan yahay inta Ilaahay isii alxamdulillah waa haystaa ayko dhowr habar aan ka kala dhalay haa laakiin dabcan hadda inta il nool sideed ruux waa oo laba naag aan ka kala dhalay maasha Allah inta ka soo saara lamiyeeriga igu imaato wax soo saara adi si bisii igu imaatan ku xamaashta musqul qodo wadi la dhaa diyaar leen ay waayo ilma iga baahan fi Ismaan Cabdulle Shabeelle TV